الشيخ يا شاري الشقة ذقر ودك سيقا شغقا شان ليس مواد كيدا دالك فايستا او شغقا دميران شاشق بن ها دميران دميران شاشق بن دالك شيك النقو دالك شيك النقو تضيو شيخ يا شاري الشقة ذقر ودك سيقا شغقا شان ليس مواد كيدا دالك فايستا او شغقا دميران شاشق بن ها دميران دميران شاشق بن مدالك شيك النقو مدالك شيك النقو jihaynta dhalinyarada abaabulkooda iyo samaynta fursado shaqo iyo dhaqaale waxay astaan u tahay marka uu maamulku xaliiban yahay ee u hiigsanaya mustaqbal wacan oo ku dhisan aqoon, horumar iyo dhalinyaro carbisan. Himiladani waa mid la dhalatay markii uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku jiray ololihii doorashooyinka madaxtooyada ee qabsoomay sanadkii 2017-kii. Guushii doorashada kadib, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu guntaday sidii uu rumayn lahaa ballanqaadyadii ololaha iyo barnaamijkii u yaalay xisbiga kulmiye, isagoo fagaaro badan ka sheegay inuu samayn doono barnaamijka carbinta dhalinyarada ee shaqo qaran. Aad iyo aad ayaan u hambalyeynayaa cid kasta oo ka soo qayb gashay inuu hirgelo barnaamijkan oo maskax iyo murug iyo shaqada ku darsaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa shaqo qaran, cid walba way taabatay, qofna keligii ma qaban, qarankoodna baa isu tagay. Sanadii 2018-kii bishii tobnaad ayuu madaxweynuhu ku dhawaaqay barnaamijka shaqo qaran. Run ahaantii ma jirin barbilow laga sii hambaqaado barnaamijkan oo uu sii yaalay, balse isagoo la tashanaya khubarada ciidamada iyo sidoo kale jaamacadaha dalka ayuu ku dhiiraday madaxweynuhu dhismaha barnaamijkan oo wax weyn ka taray jihaynta iyo carbinta dhalinyarada dalka. Waxa ugu horreeyaan qabanay waxay ahayd inaan bal diyaarino siyaasaddii barnaamijku yeelanay iyo istaatiska. Waxay noqotay in laga dhigo xafiiskii xafiis hoos yimaada xafiiska madaxweynaha. Ujeedooyinkii ugu weynaa ee loo hindisay barnaamijkan shaqo qaran waxaa ka mid ahayd in la xoojiyo isdhexgalka dhalinyarada, kor u qaadidda aqoonta iyo garaadka dhalinyarada ee dhinacyada sooyaalka taariikheed ee dalka, iyo kor u qaadidda dareenka wadaniyadeed ee dhalinyarada dalka. waxaa la doonayaa inay isbartaan oo ay qabiilka ka baxaan oo iyagu isku noqdaan hal unit community. Markay yidhaahaan dufcaddii labaad baan ahay shaqo qaran, waa saaxiibka, waa dufcaddii baan islahayn, halkuu ree hebel qoran lahaa inuu ku abtirsado dufcaddu lahaa. Masalan, ninka hadda ree hargeysa inuu saaxiib ku yeesho laascaanood, inuu sanaa ku yeesho
barnaamijka shaqo qaran waxay leedahay ahmiyad aad iyo aad weyn sababtoo ah waxa weeyaan dhalinyaradii waxbaratay in laga soo jeheeyo qabiil oo qaran loo jeheeyo in laga soo jeheeyo gobol oo Soomaaliland loo jeheeyo inay noqdaan yunig qura oo isku aqoona oo isbarta oo halkaa ka soo wada baxa waxay noqdeen kuwo isku dhafan oo ay ka baxday waadaalnimadii ay kala waadaalanayeen gobolaysigii ninjeclaysigii waxay ku yimaadeen iyagu meeshaas tartan ay u soo galeen oo adag inay ka midha dhaliyaan aqoontoodii iyagoon cidna ku tiirsanayn ilaahay mooyaane waxay ku yimaadeen iyagoon oday wadin waxay ku yimaadeen iyagoon wasiir wadin waxay ku yimaadeen iyagoon qabiilo wadin waxay ku baxayaan iyagoo doorashadooda ku tagaya meeshaas haddana caafimaad ka reebin ama wax kale ka reebin waxaan safar ku tagay dugsiga carbinta shaqo qaran ee deegaanka Dararweyne si aan u soo arko dhallinyarada ku guda jira howlaha maalinlaha ee dugsiga. Waxyaabihii ugu horreeyey ee ay soo jiita waxaa ka mid ahaa nadaafadda iyo fayadhowrka dugsiga tababarka ee shaqo qaran, casharada kala duwan ee loo gudbinayo dhallinyarada, iyo sidoo kale goobaha gaardiska iyo jimicsiga kala duwan ee qaadanayaan, iyo ugu dambayntii nidaamka iyo kala dambaynta ardayda ee shaqo qaran. Dufcaddii ugu horreysay ee barnaamijka shaqo qaran waxay dhammaayeen 1500 oo arday oo isugu jiray 1000 wiilal ah iyo 500 oo gabdha oo lagu soo xushay nidaamka loo dejiyey ee ku salaysan xeer nidaamiye loo sameeyey barnaamijka shaqo qaran oo lagu hagayo hannaanka iyo habsami u socodka barnaamijka. Dhallinyarada Soomaaliland waxaa ku xeernaa waaye badan oo mararka qaar sababi jiray inay ka awood runaato dabaysha doorashooyinka, qabyaaladda, iyo murannada baraha bulshada. Nasiib wanaag, barnaamijka shaqo qaran wuxuu wax badan ka qabtay arrimahaasi. Markaad la sheekaysato ardayda, waxay kuu sheegayaan inay dafuur iyo waayaragnimo weyn ay ka heleen dugsiga tababarka ee shaqo qaran. Markaa waxaan ka soo dhaxlay adag iyo samir iyo magaranaysay sidoo kale inaan dhallinyaradii Soomaaliland 6 gobol ay waaweyn dhammaan dad saaxiibah oo walaalahaya ku yeelano oo dad aanu noqono isku xiran oo dadka isaga dhow oo isku mihnada oo isku qorsho ah oo isku hadafa. Fikirkayga horta isbedelay ba totalis waxa aad iyo aad isugu bedelay qalinkaaga markaad ku soo baxdo kalsooni baad heshay oo waxa iska kaa bedelay wixii aad aaminsanayd qabiil baa cid lagu geynaya caaqil mar kasta fikirkii horta wuuba dhammaantii isbedelay ba mar kasta waxaan fikirkayga isku bedelay mid aqooneed. Casharada lagu qaato xarunta shaqo qaran intooda badan waa kuwa qayb weyn ka qaadanaya dhisidda maskaxeed iyo jireed ee ardayda. waxaa qof qofkan la baraya inuu amar qaadan karo suu hadhow isaga amar looga qaato ama wuxuu xukumo horta isaga in la layliyo maskaxdiisa kibirkaa laga saaraya. waxaa qofka lagu beeriya waxaa dhahaa wadaniyad waddankii baa la jeclaysiinayaa waddankii baa la barayaa taariikhdii waddankaa la barayaa. Barnaamijka shaqo qaran waxa uu socdaa muddo 3 bilood ah marka la qaato ardayda, halkaasoo ay ku qaataan cashare kala duwan iyagoo ay la joogaan macallimiin xirfad dheer u leh culuumta ciidamada.
هذا مركز أي دمات مدد صدح ذا بلاده وحلو قبته حلفت قلين جبينا أولقوما موسو أرديدة دميستي شققرا وحانا هالكا وقب بلاب ما أرديدة بوق أسبو نولو شودة مادام وبرامج كان يحيمد أبوري كرا فرصة شقو وحمدنان تشقاليسين تلسي أرديدة دميستي شققرا يقو مركي هوري أها أرديد جامع أداك صوبحي وحلو قد بياهي أدى شقالها الدولدة سي لو ميلايو يدولو إيغيو خبردها كالدوان أي ستان برنامج كاشي غرام هو برنامج تنوع اسبابها رنتي سيها لابوركي سنة مدحوينها لها قرن جمهورية الصومالي لان رونهان قيمة وين بوقو فردي اقرانك انك حفيسان علي اسمو نقدر القاليو وحفدو دي انسان الكميزاني دو حلو زارة الله وصدر لها انو قطين الشغي غرام عربي سكيد اللي جيو واي صورة ما يسان سدح لابلو دي ايو سنة مقلا يسكو ترى سنة دي صورة ما يستان وزارة هرمارين تمالية دا ايا كالين وين كا ايار تهير جرين تبرامت كان شاقا غران وزادة وزارة دهان وحانو قدر راي خرش كوكو بحايا شاقا غران ميزانية دا ودحوينا هايا عرمتي نغاد البطن قدر ميزانية دا وكا ميزانية دا نسان قدر كتابر كوكو ترين يما كتابر كبحايا نبو وانا سودوين ومشو عرمتي عادي عادي مهيم marka u dhamaado muddada barnaamijka qaybtiisa hore ardayda waxa la kala dooransiyaa inay u shaqo tagaan hay'adaha dawladda iyo inay sii wataan tababarka ciidanka oo aqoontay baranayaan tahay heer akadeemiga loona wareejiyo kulliyadda tababarka ciidanka Layli Sarkaal ee Cabdullaahi Askar waxaan ka daba tagay ardaydii dooratay inay sii wataan aqoonta ciidanka Layli Sarkaal halkaas oo aan kula qaatay waqti laba isha si aan ugu kuurgalo aqoonta ciidanka ay baranayaan haween markii ugu horeysay dhameystay barnaamijka shaqo qaran ayaa kamid ah saraakiisha wax ku barta kulliyadda Layli Sarkaal oo tiradoodu dhantay 12 haweena waxaan waqti badan la qaatay hablihii wax ka baranay kulliyadda Layli Sarkaal ee Cabdullaahi Askar safarkaas waxay ugu weelineysay Naciima Cabdi Axmed oo ka mid ah saxafiyiinta dalka waan ugu talagalay inay hablaha Layli Sarkaal wareysato la orodo lana jimicsato waxaan ku guda jirnaa walaalo dhayr rutinkeygii wax qabadkeygii maalinlaha ahaa ee kulliyadda ku guda jirnaa hadda oo hadda aan ka soo baxnay qaybtikooda physical training PT-da loo yaqaanay ee jimicsiyada aan ku raactigayna kadibna aan u soo noqonay classeskii bilowday waxaan bilownay walaalo bacda salaad subax markaan soo tukano ayaan toos bilownaa PT-da jimicsiyada kadibna meelahaas xilliga barkaan toddobaadna quraacda ayaan tagnaa waqtigii dhore waxyaabo badan baan dareemaynay daal baan dareemaynay waxyaabo jirkii aan dhore waxba waaqoono waxyaabo jimicsi badan dareemay maxayntay ayaan dareemaynay laakiin ku xallaali waxaan dareemaynay ma jir haddaan socdi haddaan seexdo isku mid hablahaasi waxa la siiyay tobar aad u adag waan kala go' lahayn habeen iyo maalin waxaan la baxay habeen ay goor danba ahayd qayb ka mid ah tobarka oo loo yaqaan sahan kaasoo ay dibad wareegayeen dhul qudcura iyagoo socda ayaa lagu soo riday rasaas ay maamulayeen macalimiinta kulliyadda taasoo looga dan leeyahay sida ay isku difaaci lahaayeen una garan lahaayeen halka laga soo riday hubkaasi
waxaa aad ii soo jiitay hablaha ku jira layli sarkaal, waxaa ka muuqday waddaniyad iyo daljacayl, sidoo kale waa hablo tababaran oo ka dhismay aqoonta ciidanka. Wixii lagu tabco wuu qurux bataa, waxaanay ka muuqataa ardayda kuliyadda layli sarkaal ee cabdilaahi askar. Ardaydii dhammaysatay barnaamijka shaqo qaran ee xukuumaddu siisay fursadaha shaqo ee laamaha kala duwan ee dowladda ayaan qaar ka mida ugu tagay gobollada ay ku nool yihiin. Halkani waa magaalada Laas Aanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula kulmay qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay shaqo qaran oo qaarkood yihiin madax iyo saraakiil dowladda ah. Dowladda hoosaan ka shaqo bilaabay oo aan sidii ku joogay. Marka hore waxaa layga dhigay qaybta cashuuraha laygeeyey, xoghayn baan ka ahaa. Dan waa layga soo wareejiyey afaysarka dowladda hoose, waa assistanti aan u noqday. Sidii baana ku shaqo galnay oo aanu shaqadeedii ku wadanay. Waxaanu ahayn dadkii fursad u helay inay ka faa'iidaystaan barnaamijka shaqo qaran. Alxamdulillah waxaanu noqonay kuwa ku soo baxa fursadiina ka faa'iidaystay sida ay ahayd nooga faa'iidaysta. Hadeer oo ay tahay sanadkii, waxaa la bilaabay sanadkii hore bisha si koowaad, iminku ay tahay bishii lixaad ee sanadkan. Alxamdulillah waxaanu nahay iminka shaqaale, waxaanu joognaa dowladda hoose, xafiisyaanu ka shaqaynaa, anigu waxaan joogaa waaxda qorsheynta. Sidoo kale waxaan socdaal ku tagay gobollada Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo Awdal. Runtii horta waxaan ku soo baxay tartan xalaala oo aan kaga baxay qarabakiil iyo in cid ay xafiiska geyso si kalsooni ah aanan u tartanka ku soo baxay. Waxaan kolkoora ka aaminsanaa inuu qaraabakiil iyo dee barnaamijyo kale laisku dhaafinayo, laakiin si hor oo xalaalayaan imtixaankayga ugu soo baxnay. Dan waxaan geeyey Dirar Weyne, halkaasaan ka bilownay tababarkii jirdeska iyo kii xagga maskaxda ee sifigi. Dan waa laga soo qaaday markuu waqtigii noo dhammaaday, duurumiinu ku soo noqonay, waxaa lagu soo qoray arday nasiibka u yeelatay ee lagu qoray wasaaradda waxbarashada. Hawsha shaqada qaran ee iminka Soomaaliland aynu bilownay, kuwii ugu horreeyay ka soo baxay faa'iidadii ay ka dhexleen waynu wada ognahay. Isla markiiba shirkadaha qaato shaqo, shaqooyin siiyey. Waxaa intii kale markii ugu horreysay shaqo helnay, intii ku xigtay ayay shaqooyin u heleen. Shaqada maxay ku heleen? Ilaan farsamooyinka way kala duwan yihiin, maxay shaqada ku heleen? Waxay ku heleen in loo markhaati furo in shaqsigaasu yahay shaqsi discipline leh. Anigu horta waxaan u arkaa faa'iidada ugu weyn inay tahay isdhexgal, waayo iminka waxaad muddaa jees walba inuu meel ootay oo aan dadku isu gudbin, gobolla hadday tahay, reeraba hadday tahay. Marka wuxuu keenayaa wax midnimo Soomaaliland ah ayuu keenayaa. Dad aan is arag, dad aan weligood wax wada cunig lahayn, meelo kale ka kala diimid baa walaal ku noqonaya. Op diktoorow kow laba saddex samo kuwaar sareeye calanka suudhan biilay dhulkiisa samo kuwaar iyo bogaadin sugan hambalyo suuban kugu salaane samo kuwaar. Wadarta guud ee ardaydii dhammaysatay labadii dufcadood ee barnaamijka shaqo qaran waxay dhammaayeen 2500 oo arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho laga soo kala xulay gobollada iyo degmooyinka dalka. Himiladii rumowday ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ka mida dhalinta iyo jihaynta dhallinyarada waxaa laga dhaxlay dhallinyaro midaysan, is-jecel oo dhinac walba ka dhisan. Ninkii isdhigta dhashi suuqada.